مناسبة ay ku qaran jibinay arday dhamaysta quraanka kariimka oo ka dhacay santarka marqaan ee degmada baqay gobolka doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ardada ka qalajinaysa quraanka kariimka ayaa waxa ay ahaayeen 30 arday wax ka batay madrasada Nusradiin xalfadda ay ku qaran jibinay arday dhamaysta quraanka kariimka ayaa waxa ka soo qayb galay culimo uqaal waalidiin macallimiin iyo arday dhamaan bulshada qaybaha kala duwan ugu horeen halka waxa ka hadlay ka warbixiyay maamulaha madrasada Nusradiin maxamed sheekh saleeban waa kan isagoo ka hadlay dhankooda kale waxa ka hadlay macallimiin waalidiin iyo qayb ka mid ah ardayda Nasruddin waxa la furay markii hore iyadoo madrasa 2000 iyo 15kii bishii 3aad aan intaas waxay soo shaqeynaysay ilaa ay laga soo gaaro 2022ka waxay ku soo shaqeynaysay madariso maanta insha Allah waxaan u ballaarinay muassasaan ka dhignay ilaahay subxaanahu wa ta'aala baa ku mahadsan mar labaad oo ino soo rogeliyay hadafka weyn sababaha ballaariyeena tirada ardayda iyo tayada iyo dhamaan bulshada oo baahi weyn u qabta ayaan nagu kaliifay inta markaan ka gudbo dafcadan waxa isugu jirtaa dafcadii 3aad iyo tii 2aad ee ka baxda muassasada Nasruddin lix arday oo kamid ah waa dafcadii 3aad waana ardayda quraanka taam yeeshay dhammaantood waa taam yeeleen ee xifdiyay intooda kalena waxa weeyaan dafcadii 2aad waxayna ka kooban yihiin 30 arday waxaynu insha Allahu ta'ala kelimadeena ugu horeysa hambalyo u direynaa ardaydii ka qalin bedelatay muassasada Nasruddin magaalada ama santarka Marqaan waxaynu ugu hambalyeynaynaa inay khatimeen kitaabka Ilaahay subxaanahu wa ta'ala waa mabda'i koobaad ee Nabi Maxamed Ilaahay ku soo dejiyay sallallahu alayhi wa sallam waana mabda'i ugu dambeeyay Nabiga lagu dul akhriyay alayhi salaatu wa salaam wax ka qaalisan iyo meel looga gudbo ma leh wax la isku yimaado oo ka sharaf badan ma leh mabda'a qiimaha badan ee aad ka qalin bedelateen ee aad dhamayseen ayaynu idinka mahadcelinaynaa hambalyadiina iyo inaannu farxadda idin la wadaagnaa ayaannu idinku nimid ardayda waxaan leeyahay waalidka juudiga sii wada kama dhigna ardaygu quraanka haduu dhameeyay inuu quraankii halkaa kaga dhex baxay falsafadda runtii waa falsafad dad badan ay aamineen oo ardaygu madrasada quraanka haduu khatimo kama dhigna inuu quraankii saa kaga tagay quraanku tasxiix buu u baahan yahay arday waalidka waxa loo baahan yahay marka uu doonayo ilmihiisu wax barto inuu wax yaqaan ka horeeyo in waalidku wax barto yaraan iyo weynaanba wax waa la baran karaa oo imisa qof oo isagoo weyn wax bilaabay oo hadda mashiixa ama wax la weydiiyo ama quraanka dhameeyay masaajidkan hadda rag badan oo hirmiya oo aan markii hore faatixadii xataadko tahiyaadku doon u saxnayn oo culimada baa jooga annaguna wixii ardaydu baranaysay iyo midheedii waanu aragnaa ilaahay macallinka ha barakeeyo ilaahay ka jaayiso mariyo oo maaragtay ilaahay khayrkeeda iyo miisaankeeda ba xasanaadka u saaro inta kale midhihii qayb ka mid ah waanu aragnaa فلما ذهبوا به
weyne waxaan ka mid ah ardayda ka qalin jabisay qaasida nasruddin marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suurageliyey inaan heerkan gaadhno heerka ammaanta joogno marka labaad waxaan mahadcelinayaa waalidiintii iyo macalimiintii heerkan soo gaarsiiyey gaar ahaan macalinkii axmed xaaji saleebaan marka labaad waxaan mahadcelinayaa koor salaan diiran miisaaman oo magac leh mushkiladda tamaareysa murugaba agteeda oolin mudan hooyo u cambaale marka xigta salaan diiran miisaaman oo mansab leh mushkiladda ka maareeya murugaba agtii oolin mudan aabo u cambaale marka xigta salaan diiran miisaaman oo mansab leh maamulaha guud baale marka xigta salaan diiran miisaaman oo magac leh macalimiinta idil baale ardayda qur-aanka dhammaysay ee gabdhiya wiilalba leh ee hortayda fadhiya ee maanta intaasoo qof a isugu timid inay iyaga dareenkooda maaragtay farxadeed ay la qaataan waxaan leeyahay ardaydaas waxaad barateen ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii kitaabka ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka aad barateen waxaa la rabaa inuu xujo idiin noqdo ee uusan xujo idinka idinku noqon waxaa la rabaa maadaama aad barateen inaad xifdigiisii oo inaad dusha ka haysaan aad ku dadaashaan marka labaad inaad ku dadaashaan tafsiirkiisa iyo macnihiisa inaad barataan marka saddexaad inaad ku dadaashaan ummaddii inaad u gudbisaan oo dadka sii bartaan idinkuna oo aad sii faafisaan najee maxamuud salaa talafashiga caalamiga c b a magaalada buu hoodo